gudoomiyaha gobolka banaadir ayaa daah furay ololaha bilic soo celinta iyo nadaafada muqdisho oo dhowaan la bilaabi doono. Wariyahayaga Nuur Siciid Tahliil ayaa warkan faahfaahinaya. Wadada isku xirta degmooyinka Kaaraan, Shibis, Boondheere iyo Yakshid ayaa lagu soo bandhigay daahfurka ololaha nadaafada caasimada, kaas oo lagu xoojinayo bilic soo celinta magaalada Muqdisho. Waxaa sidoo kale ololahani daba socda ganaaxyo kala duwan oo lagu ciqaabi doono qofkii bilicda ku xadgudba. gudoomiyaha gobolka banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa daah furay ololaha ballaarinta nadaafada caasimada, kaas oo ay ka qaybgeli doonaan dhammaan degmooyinka Muqdisho. Ololahani oo ahaa mid ballaaran ayaa waxaa horkacayay duqa magaalada Muqdisho, iyadoo wadada laga nadiifinayay qashinka, wasaqda iyo ciidda taalay. Agaasimaha guud ee nadaafada iyo bilic soo celinta caasimada, Sharmaarke Cadow Tuuryare, ayaa ka warbixiyay ololahani. isbuuca ololaha nadaafada oo socodoona maalinta sabtida ilaa arbacada ugu talagalnay in afar degmo maalintiiba ay gasho. Maanta waxaan ku daafurnay afar degmo kala ah Boondheere, Yaqshiid, Kaaraan iyo Shibis. Afartaas degmo maanta ololaha uu ka dhici doono. gudoomiyaha degmada Boondheere Seenab Yuusuf Weliye waxay tilmaamtay inay diyaar u yihiin xoojinta bilicda. maantay waa maxay ahayd maalin yacni gobolku go'aamiyey in ololaha nadaafada la daahfuro. sidaas daraaddeed maxay ahayd ololihii nadaafada ayaanu inagoo awalba maalin walba shaqaynaynay ayaan sii labalaabaynaa. kacaankii waa laba kacleeyaa la dhihi jiray waagi hore, marka ololihii waa laba kacleeya waaye. gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee maamulka gobolka banaadir Basmac Aamir Jakeeti waxay warbaahinta u sheegtay in ganaax adag uu la kulmi doono cid kasta oo nadaafada ku xadgudubta. haddaan nahay gobolka banaadir, dowladda hoose ee xamar waxaa naga go'an nadaafadan kambeynka hadduu bilowdo inuu bilaabanayo ganaaxii loogu talagalay muwaadanka ku qaldama wadankiisii. haddaba digniin mar labaad iyo mar saddexaad waxaan idiin sheegaynaa, nadaafadan waa nadaafadii magaalada lagu nadiifin lahaa. qof walboo hortaada waa lagula xisaabtamaa, sharciga dowladda hoose iyo shuruucda dowladda hoose u taalaan lagula dhaqmaa. waxaan rajaynayaa insha allah go'aanada uga dambeeyana duqa magaalada ayaa iskale. gudoomiyaha gobolka banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa sheegay in ay mas-uuliyad wadareed tahay ilaalinta iyo ka qayb qaadashada nadaafada. waa u mahad celinayaa bulshada afarta degmo ee maantay isu diyaariyey inay magaalooyinkooda degmooyinkooda inay nadiifsadaan. middaas ayada ah waxa ay ka turjumaysaa diyaargarowgiinna iyo sida aad halkan maanta isugu timaadeen iyo qalabka aad wadataan oo dhammaantiisa ah qalabkii nadaafadda, waxa ay ka turjumaysaa sida aad uga jawaabaysaan halku dhigeennii ahaa bulsho nabad ah iyo beled nadiifa. waxaan doonayaa halkan inaan idiin soo gudbiyo halkan inaan idinkugu soo gudbiyo salaan, aan idinkaga sido madaxweynaha jamhuuriyadda iyo ra-iisul wasaaraha dalka. waxaa naga go'an inaan geed dheer iyo geed gaabanba u fuulno wixii bulshadeenna horumar u ah, maxaa yeelay annagu wiilal iyo gabdho haddaan nahay, adinkaan nahay wiilashiin iyo gabdheen, adinkaan nahay walaalihiin. waxaa naloo diray inaan dadkiinnaan oo annaga dadkeenni ah inaan daryeelkooda ka shaqayno ayaa naloo diray. duqa magaalada Muqdisho mudane Cumar Filish ayaa ka hadlay xoojinta la dagaalanka nabadiidka. taasi waxay muujinaysaa sida ay uga xun yihiin annaga horumarkeena iyo nolosheen. sidaa darteed ma jeclaa karno, mana aqbali karno, mana usu dhiibi karno inayna addoonsadaan ama aan la haysta u noqono, ma aqbalayno. waxaan doonayaa marka arrintaas inay dhab naga ahaato. midka qariban gurigaaga qarxinaya, kaa qaxinaya, wiilkaaga waxbarta dilaya, gabadhaada waxbarata dilaya, qalbiga qoyaanka ka ilaalinayo, qalbiga ka qalalay, waalan oo naftiisa dilka ka soo bilaabaya,
إننا أوغل ذلك يعني دت يعني إننا أوغل وين كعيشنا نور سعيد تاليل ورباهين تقارن.